marka la isma qala aragti wanaagsan idil hantiin baa meel kasto daafa caalamka ka joogtaan war wuxuu idin ku tala galay muqbaayaana waxa toos idin ku qadaa dhig doona dooyey beedmaha waanigoo ahmed xir xasana madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay markasta xoog saaraysa kor u qaadida dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada mar uu ka hadlay munaasabada abaalmarinta lagu doonsinayay baahda tartanka qaryaan dhowdan ee ka qabsomay xarunta deegaanka magaalada Jigjiga sida faafaynta warkan oo nagu qaada dhigaya wariyahayaga Xasan Ciiga Cusmaan munaasabadan casho sharaf iyo abaalmarinta isugu jirta oo ka dhacday qaryaan dhowdan ayaa waxaa mid lagu maamusay sidii habsamida lahayd ee shaqaalaha uu kala doorbaynta bahda alaburka iyo fanaaniinta qaybta lixaad kala ugu qaateen hirgelinta tartanka dhaantada ee qaryaan dhowdan munaasabadan abaalmarinta iyo casho sharaf ah oo marti sharaf ku ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan ah heer maamul magaalo tartamayaashii tartanka dhaantada ee qaryaan dhowdan shaqaalaha wakaalada doorbaynta fanaaniinta iyo alaburka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay xafladdan ayaa hambalyeeyay iyo mahadnaq isugu daray shaqaalaha wakaaladda abwaanada fanaaniinta iyo waliba horyaalkii dhaantada ku guuleystay ee maamulka magaalada Dhagaxbuur aad iyo aad bay mahadsan yihiin abwaanadii iyo qaybihii kala gelisnay hadda halkan lagu abaalmariyey laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ama aan idhaaho hambalyo horyaalka dhaantada deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolka Jaran magaalada intii ka soo shaqeysay ee muddada aadka u dheer ku howlanayd ee halkan lagu abaalmariyey iyo horyaalka dhaantada ee gobolka Jaran aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalaynayaa da ahaanna runtii daadii loo baahnaa buuxiyey oo si fiican u buuxiyey daadii loo baahnaa marka ay guddidu shuruudaha ka dhigtay Jigjiga iyo waxa weeyaan qabridaar iyaga laftooda hambalyaan leh madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in dhaqanka lagu tartamo ay tahay calaamad soo noolaynta dhaqanka dhiirigelinaysa dadkana ku dardargelinaysa inay ilaashadaan ahaanshahooda isla markaana si kor loogu qaado saameynta tartanka inuu noqdo mid sanadla oo dhalinta deegaanku isku barato runtii waa waxaa lagu farxo in dhaqankeena lagu tartamo isla markaana ay cid qaadato horyaalnimada marka waxaan leenahay mid sanadba la qabto oo dhaqanku noqdo mid lagu faano ayaa muhiim ah oo in la qabto markasta waa laga maarmaan sababtoo ah inaad cid kale iska dhigto dhaqankiisa aad waxay markasta oo aad qaadato macquul ma noqonayso dadnimaduna kuma jirto qofka inuu dhaqankiisa qaato ku faano wax muhiima weeyaan marka sababta halkan cawaan isugu nimidna waa dhaqankiini weeyaan inaan adkeyno oo waqti u hurno in dhaqankeena ciddii kasoo shaqaysana la abaalmariyo ciddii waxa weeye ku guuleystana la abaalmariyo inaguna aan isugu nimaadno oon dhaqankaas si aanu dhiirigelino waa qodob aad muhiim u ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in haddii mar tartan la galo in tartankaas aan waxba la iskula hari doonin isla markaana cidda ugu fiican la abaalmarinayo sidaa darteedna madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu hambalyeeyey kooxii galay kaalmaha labaad iyo saddexaad wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Khadir Cabdi Ismaaciil ayaa abaalmarino kala duwan oo laabtoobyo badan guddoonsiiyey xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay tartanka hirgelintiisa oo isugu jira wariyaasha filim qaadayaasha habeeyayaasha farsamayaqaanada abwaanada fanaaniinta iyo muusishinadii waqtiga badan geliyey tartanka dhaantada ee qaryaan dhowdan qabsoomidiisa waxaana madashaaska qaybgalayaasha ku madadaalinayay kooxaha fanka ee deegaanka